degniin haddii ay ilmo kula joogaan. Bliis, qisadan ma ahan mid ay caruur daawan karaan, ay iska fogay sabab la xiriirta dhacdooyinka qisadan oo aad u foolxun. Maanta qisadan waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u argagax badan oo weliba aad u foolxumo badan. Dilayga qisadani waa mid aan wax naxariis lahayn. Mararka qaar waxaad ka shakin doontaa in qofkani uu bini'aadam yahay iyo inuu xayawaan yahay. Inta aanan qisadeenna u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo kuu soo gaaro. Si haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Qisadeenna maanta waa qiso la yaab leh. Waxaan uga hadli doonaa dilaaw weyn oo weerar cir iyo dhul ah ku soo qaaday dalka China. Qisadan waxay ka dhacday dalka China, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Biyin sanadii 1988-dii 26-kii May sanadii 1988-dii waxaa jirtay gabar 8 sano jir ah oo ku ciyaaraysa gurigooda bannaankiisa. Markii ay xoogaa ciyaartii ku daashay, ayay gurigii soo aaday si ay u nasato. Familka gabadhan waxay deganaayeen magaalada Biyin, maadaama meesha ay deganaayeen, yacni xaafadda ay deganaayeen, ay ahayd mid said ammaan u ah. Ehelka gabadhan yar waxay u ogolaayeen in ay baxdo waqtiga ay doontana ay soo laaban karto, waayo waxay u haysteen xaafadooda tootaliba inay ammaan tahay oo aysan jirin cid laga cabsanayo. Maysan ogeyn in uu joogo shaydaan dusha sare bini'aadam uga eg oo lagu magacaabo Jio Janyang. Waxa uu daba socday oo uu arkay gabadhan iyada oo guriga sii gelaysa. Gabadha yar ee 8 sano jirka ah ayuu arkay iyada oo guriga sii gelaysa. Waa uu soo daba galay, waxa uu arkay albaabkii oo furan, kadibna gudaha guriga ayuu soo galay. Gabadhii ayaa dareentay in ninkani uu gurigii soo dhex galay. Dhawaaqa socodkiisa ayay maqashay maadaama uu qolkeeda u soo dhowaanayay. Intaa kadib waa uu soo galay isla markii ay aragtay oo ay isku dayday inay qayliso. Afka ayuu gacan kaga qabtay, gacantii labaadna waxa uu kula soo baxay middi oo isla markiiba ku bilaabay oo wadnaha kala dhacay. Dhulka ayay ku dhacday oo waa ay dhimatay. Waxaad u malaynaysaan in uu dilay oo uu halkaa uga tegay? Maya kama tegin, waayo weli ciqaab ayaa ugu dhiman. Gabadhii markii uu dilay ayuu albaabkii qolkii uu ku dilay gudaha ka soo xirtay. Gudaha ayuu la galay gabadhii iyada oo mayd ah ayuu kufsaday. Waa gabar 8 sano jir ah oo uu si arxan daraha u dilay. Intaa waxaa ka sii daran in uu meydkeedii kufsaday. Markii uu ka dhammaystana waxa uu ku dhuftay 26 midi weliba iyada oo mayd ah. Ma rumaysan kartaan in dilkani uu ahaa kiisii ugu horreeyey oo uu geysan doono dilal tan ka foolxumo badan? Dhimashada gabadha yar waxay murug iyo uur ku taalla ku noqotay familkeeda. Waxaa la dhashay wiil yar ka oo awoodi waayey inuu dul qaato dhimashada walaashii. Waxa uu isaguna qaatay xaddi badan oo darooga ah oo isaguna waa u dhintay. Muddo kadib waxaa dhimatay gabadhii hooyadeed. Dilka gabadha yar kadib, Jio muddo 6 sano ah wax dil ah ma uusan geysanin. Waa uu cabsaday oo waxa uu ka cabsaday haddii dil isdaba joog ah uu geysto in lasoo qabto. Ilaa laga soo gaarayay 27-kii Julaay sanadii 1994-tii. Markan waxa uu geystay dilkiisii labaad. Waxa uu meel ku helay gabar 17 sano jir ah maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo suuqa joogta ayuu soo arkay. Waa uu soo daba galay oo waxa uu calaamaystay guriga ay deganayd oo ahaa meel koox shaqaalaha ay isla deganaayeen. Markii muddo uu kor kala soconayay, waxa uu xaqiiqsaday oo uu hubsaday guriga ay si gaar ah u degan tahay. Waxa uu isku soo beegay xilli ay kaligeed guriga ku sugnayd, weliba albaabka oo furan ayuu la kulmay. Gudaha ayuu soo galay. Markan waxa uu watay midi iyo dhagax. Isla markii uu soo galana waxa uu arkay iyada oo qolka fadhiga ku sugan, madaxa ayuu dhagaxii kaga dhuftay, kadibna mididii ayuu dhuunta ka geliyey oo waa ay dhimatay. Markan meydkeeda ma kufsan, laakiin waxa uu ku sameeyey shay ka sii foolxun. Jirkeedii ayuu jarjaray oo waxa uu ku dhuftay in ka badan 36 midi. Waxa uu midi ka geliyey meel kasta oo jirkeeda ka mid ah. Sida caadada ahaydba, sanado badan ayuu dilka ka joogi jiray, laakiin markan waa uu soo degdegay oo kaliya 3 sano kadib, 26-kii Maarso sanadii 1997-dii, Jio waxa uu soo hormaray guri oo uu ku arkay albaabkiisa oo furan. Waa uu eegay, waxa uu arkay haweenay kaligeed fadhisa. Markan waxa uu watay xarig. Xariggii ayuu dhuunta kaga ceejiyey ilaa ay naftu ka baxday, kadibna waa uu kufsaday. Intaa kadib, iyada oo mayd ah, ayuu mar kale dhowr midi ku dhuftay. Gabadha waxaa meydkeedii lagu sameeyey baaritaan, laakiin nasiib darro qof loo qabta waa la waayey. Sanad kadib oo ahayd 13-kii Januari sanadii 1998-dii, Jio
waxa uu arkay gabar yar oo qurux badan waa uu soo daba galay ilaa ay gurigeedii soo gaartay markii albaabkii ay iska furtay oo wali ay san furiyay albaabkii ka bixin ayuu ka daba yimid si xoog ah ayuu gudaha ugu tuuray inta ay san tilaba qaadinba mididii ayuu la soo baxay oo dhowr jeer ugu dhuftay markii uu xaqiiqsaday inay dhimatay ayuu albaabkii tartiib u soo xiray kadibna falkii foosh xuma ayuu ku sameeyay markii uu hawlihiisa ka dhammaystay waa uu awoodi waayay inuu ka tago maadaama gabadhani ay saa'id u qurux badnayd mididii ayuu soo baxsaday kadibna qayb yar ayuu hilibkii jirkeeda ka jartay waa uu qaatay si uu xasuus ahaan ugu haysto markan gabadha uu dilay waxa ay ahayd xaas ninkeediina waxa uu ku maqnaa safar wuxuuna soo laabtay saddex maalin kadib markii uu gurigii imaaday waxa uu arkay xaaskiisii oo meyd ah oo dhiig dhex dabaalanaysa jirkeedii qayb ka midana uu maqan yahay xitaa booliisku waa ay u dul qaadan waayeen qaabka gabadhani ay u taallay lix maalin kadib dilka oo ahayd 19 January 1998 waxa uu kor ka arkay haweenay 20 jir ah oo waddada socotay waa uu soo dabagalay ilaa gabadhii ay soo gaartay meel aan dad joogin oo cidlo ah halkaa markii ay maraysay gabadhii waxa ay dareentay cabsi saa'id ah waxayna isku dayday inay socodka boobsiiso si ninkan uusan u soo gaarin laakiin isaguna waa uu soo socod boobsiiyey waxay bilowday inay ka cararto balse jiyo waa arkay in gabadhani ay arrintan ku fahamtay isla markiina waa ka soo daba cararay oo mididii ayuu soo baxsaday dhabarka ayuu mididii kala dhacay dhulka ayayna ku dhacday dabcan waad filan kartaan waxa uu ku samaynayo haa waa uu kufsaday intaa kadibna waxa uu ka furtay dahab ay xirneen gabadhan markii booliisku ay heleen meydkeeda waxaa ka maqnayd qayb ka mida jirkeeda oo uu horay u sii qaatay si uu xusuus ahaan ugu haysto waxaa la soo gaaray 30 June 1998 waxay ahayd maalin roob uu daayay gabar yar oo 8 sano jir ah oo guriga bannaankiisa ku ciyaaraysay aabbaheedna uu safar shaqo ku maqan yahay hooyadeedna ay shaqo ku maqnayd oo gabadhan keligeeda iyo xaafadda ku sugnayd muhiim ma ahan inaan ku soo celcelinno falka uu gabadhan ku sameeyey waayo waxa uu marsiiyey isla waddadii dhowrkii gabdhood ee aan horay u soo sheegno uu kula kacay markii uu gabadhii ka dhammaaday ee uu gurigiisaga tegay waxaa hal mar isla soo laabtay gabadhii hooyadeed iyo aabbaheed gabadhoodii waa ay waayeen waxayna ka raadinayeen guriga bannaankiisa iyo gudihiisaba laakiin meel ay aadda waa ay waayeen markii dambu ayay hooyadii gabadha dhashay furtay armaajada qolka fadhiga waxay ku dhex aragtay gabadhoodii oo meyd ah oo dhuunta xarig kaga xiran yahay waxa gabadhan uu kula kacay waxay ahaayeen shay qalbiga aan u wanaagsanayn jiyo waa uu soo baxay mar kale wuxuuna soo raadsaday ugaartiisa sida caadada ahaydba gabar ayuu waddada ka helay waa uu soo dabagalay markii uu qabtana 22 midi ayuu dhuunta kaga dhuftay markan gabadhan xubno badan oo jirkeeda ayuu ka jartay xubnaha uu ka jartay waxaa ka mid ahayd gacanteeda bidix oo gebi ahaanba uu goostay waxa uu ka dhigay gabadhan qaab xitaa booliisku markii ay arkeen indhaha ay u dhammaysan kari waayeen kadib markii dilka uu geystay uu gaaray 7 shaqsi ayuu booliisku arkeen in arrintan aan la sahalsan karin oo ay tahay xaalad halis ah oo waxa ay garteen in shaqsi halis ah uu magaalada ku sugan yahay waxay bilaabeen baaritaan iyaga oo sugaya oo rajaynaya in dilaygan inta baaritaanka lagu jiro uu dil kala geysan doono intii maalmaha lagu guda jiray qoysaska magaalada Biyin ma jiifan jirin waayo waxaa ku dhex jiray dilaa aan inaba caadi ahayn laakiin markan 2 sano oo xiriir ah wax dil ah ma geysanin dilaygan sababtu ma ahayn in gebi ahaanba dilkii uu iska daayay 2 sano kadib isla markii uu soo laabtay oo ku beegnayd 20 November 2000 waxa uu magaalada Biyin ka raadsaday ugaartiisii waxa uu helay haweenay wadata gabar 2 sano jir ah marka gabadhan uu arkayay waxa ay socotay meel cidla ah isla markii uu arkayba waxa uu ka dafay gabadhii yaray waxuna dhuunta ka saaray midi isaga oo dhahaya gabadhan ayaan dilayaa ama wax kasta oo aan u baahanahay ayaad ii samaynaysaa waa beer wax nalaye maadaama ay hooyo tahay waa ay u ogolaatay in wax kasta oo uu u baahan yahay uu ka samaysto si gabadheedu ay ugu badbaado dabcan gabadhii yareed horteeda ayuu hooyadeed ku kufsaday markii arrimihiisa uu ka dhammaystana waa uu dilay laakiin gabadhii yareed ma uusan dilin oo waa uu isaga tegay iyada oo hooyadeed oo meyd ah ku dul hooyeysa laga soo bilaabo 2000 ilaa 2002 labadan sano waxay ahaayeen sanadadii ugu dambeeyay ee uu dul geesto labadan sano waxa uu dilay 3 haweenay ah waxaana dumarkan la helay jirkooda ku yaalay in ka badan 100 midi intaa kadib jiyo waa uu joojiyey gabi ahaanba dilalkii oo waxaa hal mar la waayey dilkii magaalada ka dhacayay wax caddayn ah oo dilka ku aadan waa lagu waayey keliya waxay askartu helayn ayaa ahayd inay sameeyaan sawir macmal ah
oo ay ka qiyaas qaateen dad sheegay inay ninkan arkeen. Xitaa boolisku waxay sawirka macmalka ay dul saareen lacag gaaraysa $5,000 oo uu qaadanayo qofkii soo sheega ama aqoonsada dilaygan. Sidoo kale dadka magaalada subax kasta ayaan looga digi jiray dilaygan qatarta badan, laakiin caddayn dhab ah maysan haynin booliisku. Laakiin bangi ku yaalla China oo la yiraahdo bangiga hidde-sidaha, ka oo lagu keydiyo DNA-da muwaadiniinta, bangigan waxaa la aasaasay sanadii 2004, waxaana lagu xareyn jiray shaqsi kasta oo Chinese ah DNA-diisa. Safar, guur, shaqo ama dambiile, wax kasta oo qofku uu sameeyo DNA-diisa waa la kaydin jiray. Sababta arrintan loo sameynayo waxay ahayd in si degdeg ah loo soo heli karo qofkii dhibaato geysta. Arrinkan waqti ayuu qaatay, waayo qofka in DNA laga qaado waxa ay ku xiran tahay in ficil cusub uu sameeyo, in uu guursado, safar yahay, ama uu shaqo helo, ama sidoo kale uu shaqo ka tago. Yacni waxaa qasab ahayd in la helo sabab qofka DNA-da looga qaadi karo. Bangigan waxa uu xogta dadka aruurinayay ilaa laga soo gaaray sanadii 2016. Sanadan oo ahayd 2016, dambibaarayaashu waxay heleen dilaygii reer Bayeen wareeriyey. Mid ka mid a dadkii uu dilay oo DNA laga qaaday iyo DNA taala bangiga ayaa isku mid noqday. Haddii Allaah uu doonayo in qof ceebtiisa uu bannaanka keeno, si sahlan ayay bannaanka ku imaraysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la soo qabtay nin ay famil ahaayeen Jio. Waxa uu ahaa nin siyaasi ah oo musuqmaasuq lagu soo qabtay. Sida aan idin sheegay, bangigan waxaa la dhigi jiray DNA-da qof kasta oo tilaabo qaada waxay doontaba ha noqotee. Isla markiiba ninkan siyaasiga ah waxa ay ka qaadeen faro iyo DNA, in DNA ay horay u hayeen iyo ninkan ay isku hidan yihiin. Isla markiiba waxaa la soo qabtay dhammaan reerka raggii ay dhaleen, waxaana laga wada qaaday DNA. Maalmo baaritaanaha kadib waxaa soo baxay in Jio uu yahay qofkii la raadinayay. Aan isla baranno bulshada dhexdeeda muxuu ka ahaa ninkane. Jio wuxuu bulshada dhexdeeda ka ahaa shaqsi deggan oo aad u ixtiraam badan, xaasla ah, caruurna ay u joogaan. Waxa uu lahaa supermarket yar oo isagu uu maamulo ka ahaa. Waxa uu dhexayn jiray, yacni uu ku sugnaan jiray mar uu supermarketka joogo iyo mar uu xaafaddiisa joogo oo uu xaaskiisa iyo caruurtiisa waqti la qaato. Markii la soo qabtay, xaaskiisu waa ay aqbali weysay in ninkeedii uu dembigan weyn galay. Wiilkiisii waxa uu yidhi ma garanayo sababta aabbahay uu sidan u sameeyey, laakiin waxaan ogahay inuu yahay aabbaha adduunka ugu wanaagsan. Wiilkiisii oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi aabbahay markii uu yaraa wuxuu la soo kulmay nolol aad u adag, waxaa kale oo uu aad u jeclaa inuu noqdo duuliye, laakiin uma suurto gelin sabab la xiriirta siyaasadda familkooda ay ku jireen. Waxa uu qabay xaalad nafsi ah oo isaga u qarsan. Dadkii deriska la ahaa waa ay diideen in ninkan dembiga intaa leeg uu galay, waayo waxay ku garanayeen famil siyaasadda laga ixtiraamo oo waddanka heer sare ka jooga, dhaqankooduna uu yahay mid wanaagsan. Waay aamin waayeen in ninka sidan u wanaagsan uu dilaa noqday. Dadkii familkiisa u dhowaa waxay dhaheen waxa uu aad u jeclaa mar kastana uu fiirsan jiray filim dilay ah. Dilayga uu fiirsan jirayna waxa uu ahaa nin marka uu dilka geysto qayb qofka uu dilay jirkeeda ka mid a qaata si uu xasuus ahaan u haysto. Sababta dilka uu istaajiyey markii la weydiiyana waxa uu yidhi 2002-dii wiilkayga waxa uu bilaabayaa jaamacad, waxbarashada waa uu ku fiicnaa, sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday in wiilkayga aan diiradda saaro waxyaabaha kalena aan iska joojiyo. Waxaa kale uu yidhi waddooyinka magaaladu sidii hore ma aysan ahayn oo meel kasta kaamira ayaa ku dheggan, in la isoo qabto ayaan ka baqay. Labadaas sababood ayaan u joojiyey dilkii. Markii maxkamadda la geeyey, isla markiiba waa uu qirtay dembigii uu geystay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. 3 January 2019 ayaa lagu fuliyey dilkii oo waa la daldalay, halkaa ayuuna ku soo xirmay kiiskii dilka ee intaa ee qof ay ku naf weysay. Dadkii isagu uu dilay oo kaliya kuma naf waayey, ee sidoo kale dhammaan dadkii uu dilay familkoodii ayaa inta ugu badan naxdin u dhintay, halka qayb kalena ay is daldaleen. Waxaan dhihi karnaa haddii ay u diiwaangashan tahay dilka 100 qof, in 100 qof ka badan ay u dhimatay murugo dilka uu geystay daraaddeed ah. Dabcan dumarkan uu dilay ninkani keliya xilliga uu dilay ayaa laga xusay, ee sawir iyo magac midna lama soo muujin. Sidaa daraaddeed ayaana idinkugu soo muujin karin waayo xogtaa lama hayo. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aan la soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygare oo saaxiibadaada la wadaag. Hananaga ilaa welan nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan.
تاني مغالكين حقا وصاحب كين جدائي نبض هذا.